بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحابتي دقالي ايكو حر يوتيوب شانل كيف يسبج كي يقفل بفيديو عن جارو لما انتين كل جديد لكن ولا ليه دقالي ان شاء الله يوحمد نكو سعود وينا اي سمراجة دالت يوتيوب شانل دالت فيسبج بيج انتوا اصحابي لسعود وي صحابت انكو عصب ايكو عصب يوتيوب شانل كيف يسبج كان مغالد ان يولي برام شدين ولا شيدا مولال كيكي سوماليا تدي تهمر كي كوريسي دارك سو فيديوز كان مغالد ان يولي برام شدين وحن كاعد سنة يانا شانل كيف سبسكرايب برادو وعلى سلامة الله فينا ان شاء الله ودي لادمو سلامة ان وينا شانل سبسكرايب برادو سوى قناة بالك فرد سوى لو سعود فيديوز كدن بأ ايان صور ديك دون ان شاء الله ودي لادمو سيا سلامة دور علي وحن كاعد سنة فيديو سي شير كريسان لايك كريسان سيدو كلنا ان شاء الله ودي لادمو كم تي ربتان ضدي ايسا وحت الله متصالة محلتا سوالة دي قبتان ان شاء الله ودي لادمو حسب دي دون انك جواب سؤالينا بيدنا الكريم ان اصحابي مالمان سؤال وحيقو سؤالو عيسي اح ان اجنتهي بلان شقه كدل بدي ان شقه كندا سيدين كويلي كرا شقه امريكا سيدين كويلي كرا جاب اوفر علشان وحا لغا هادلا وا جاب اوفر شقه ما انا وا جاب اوفر ماركا شقه رادينيسو او بسيده كندا جليسو وا شقه رادينيسو وحا ات رادينيسو وحا ليرادا جاب اوفر يا ليرادا جاب اوفر وحا لوجيدا علشان كمبني وحي كلين شقه دا وا كوسينينا لكن وين اد هشا ان دوكيومنتي دولتا في سي هي وحي ران ايو كوما سين كران او غانت كام غري كران وفهمي تسمع برك جاب اوفر كاسد قاضي ساس فاردت جينيسا كدي من معناه محل هاي ماشي هاد بروسيس كبلا بيسا برك انت وحسوب بدتي ايميل ايسو درا لي لي جاب اوفر كان مسحها كان مسحها ثاني مسحها لي لي اوكي برك جاب اوفر كي يو معناه محل امبلويمنت ايجنسيز كا بدنك وحي بدين دتك وحي لي سو ويدينا امبلويمنت ايجنسيز ان دليرادو بدنك وحي لا حرينايان امبلويمنت ايجنسي جلايان وبسيدو جلايان انترنت كبارايان mana xumarunta wax wanaagsan inaad wax baarto wax ogaato information soo heshay waa wax weyn een marka aad iyo aad ayaan kugu dhiirigelinaa mar walba inaad baaritaanada aad wadaan oo baaritaanada aad sameysaan marka waxa igu batay emailka li soo diray li leeyahay een employment agency la xiriiray kadibna waxay dhahayaan waxaan ii soo diray lacagtaan ay weydiyeen saaran la yeelay okay sidoo kale waxa badan su'aasha ah dad Kenya jooga badanka Kenya hadda wadamada kale ma aha sida Ethiopia iyo Uganda ima ee dad Kenya jooga ayaa waxay dhahayaan visa ku siineyna oo sidaas ayaa job off waxaad ku haysataa ee shaqo work permit ka ayaad ku shartigi shaqo ayaad baysataa oo visa ayaa kugu dhufanayna saas ayaad ku tagaysa oo visa bixiya marka dawladda bixisa okay marka aan u imaado inaad su'aalo badan isweydiisa ayaad u baahan tahay waxyaabaha qaar marka aad calaashaan een adama qaadanayso ama diidayso aqligaaga bal ka shaqaysii horta ya fiisa bixiya dalku gal ya bixiya shaqo shaqaya bixiya waxa soo dhinayaa dalta ayaa laga rabaa inaad isweydiiso ayaa laga rabaa marka processka duu yahay mid feasible ah duu yahay oo muuqda oo la arki karo oo aad ka arki karayso aad fahmi karayso wax caadi ah oo la qaadan karo laakiin wax mugdi ku jiro waliga has u qaadan keenay waa taqaaniin okay marka maadaama dad Soomaaliyeed ay dhici karto calaasha dhalinyarada badanka dadka Soomaaliyeed in la hadlayo dad kale ay ka socdaan dad kale ayaa macnaa maxaa la yeeyo ayagu waa brokers ama waa dalaalayaal marka online ka ayaan galay baaritaan ayaan sameeyay employment agencies ka oo international ka oo u hayra kambaniyasha caalamiga wuxuu hayra een employment agency marka laga hadlayo waxa waa midna waa local oo wadankaas bisay ku kooban tahay midna waa adduunyada oo dhan kuwa waxaa jira u hayra een imaaraadka u hayra sacuudiga u hayra qatar u hayra canada u hayra europe wadamo badan oo kamida u hayra usa u hayra marka een baaritaan ayaan sameeyay liiska ayaan soo helay insha allah hadii la idmo marka laga hadlayo canada marka laga hadlayo kenya waa wax ka duwan oo macnaheedu waxa laa sharci wadu ka duwan yahay laakiin canada marka laga hadlayo hadii intaad job offer intaad shaqo apply gareyso oo agency kula hadlo ku yiraado een employer kiin la hadalnay ama qofkii ku shaqaaleysiinaan la hadalnay job offer ayay ku siiyeen lacag bixi hadduu ku yiraa ama placement lacag bixi hormaris hadii lagu yiraado oo fee ka qaadanaya haday ku dhahan waa kaka waa been waa waxba kama jiraan weliga iska ilaali een employment agencies ka ee canada dadka waxba lacag ma weydiiyaan haba yaraatee lacag ma weydiiyaan marka waa inaad iska ilaalisaa waa inaadan gud een macnaheedu maxaa la yahay gud curaad isaga dhicin kenya ku soo hartay marka kenya waxay leedahay international agencies ay leedahay oo adduunyadoo dhan shaqaale u hayra marka insha allah hadii la idmo waxaan idin soo dhigayaa een hadii aad leedahay waxaan idin soo dhigayaa qaybta commentiga description kana waa ku soo qorqorayaa iyagoo dhan meeshan ku soo daadinaya waana biin gareynaya insha allah hadii la idmo een youtube kayga facebook kan insha allah hadii la idmo meedana comment ayaan ku soo qori doonaa marka insha allah hadii la idmo kuwaas ayaa tagaysa waa la xiriiraysa kenya hadda joogta numberkooda meesha ku yaala waa waxaad tiraahdaa
shaqo raadis ayaan ahay, qof noocaas ayaan ahay, skillskaas ayaan leeyahay. Weliba dadka nurseska oo kale aad ayay muhiim ugu tahay. Waxaa aad barnaamijyadan uga sii faa'iidaysan karaan runtaan idiin sheegayaa mugti. Sida dadka kale oo kale idin malihi, waa jiraan shaqooyin sida cleaners oo kale ah, janitorial jobs la yiraahdaa. Janitorial jobska iyo ama macnaha maxaa la shaqooyinkaas nadiifinta iyo waxaas, waxaa laga yaabaa shaqooyinka qaar inaysan waxba ku xirnayn. Laakiin shaqadu haddii ay tahay accounting oo kale, haddii ay tahay tusaale oo kale shaqo aad u baahan tahay inaad mar walba qof la xiriirto oo si professionally ula xiriirto, dadka ula xiriirto oo aad mar walba dad inaad la shaqeysay u baahan tahay, waxaa jira shuruudo ayaa jira sida English oo kale, waxaas oo dhan ayaa jiro. Marka insha allah haddii laadmo kuwaas ayaad la xiriiri doontiin. Liiska meesha ayaa nin soo dhigayaa, ha wareerinina, ayaga la hadla. System aad arki kartaan oo macnaha maxaa la shaqadu shaqo saxa tahay oo wuxuu wax saxa yihiin, markaad la hadasho aad ku qanci karaysa haddii ay yihiin, go ahead aan processkana gal insha allah haddii laadmo. Qof kastoo la xiriirina waxaan ka rajeynaa inuu ila soo hadlo, macnaha maxaa la yiraahdo kuwaan waa sidaan saani u fiican yihiin si aan dadka ugu sii recommend gareeyo. Runtii anigu ayagu ma aqaano, ayaga intaan la xiriiri waa dhihi karay calashaan dadaan igu xiran oo barnaamijyaas ayaan ka hadlaa. Marka waxaan rabaa inaad saan yeeshaan oo dadaan kusoo xiraya waa dhihi karay, laakiin haddana waan iska dhaafay, ma fahantay. Marka insha allah haddii laadmo ayagoo dhanaa meesha ku jira, adigu laba Uganda ah iyo ugu yaraan 7 Kenyati ayaa meesha ku jira, la xiriira informationkooda. Qaar websitekooda bis ayaan soo geliyey oo warbixinna kale kama helin, qaarna macnaha maxaa lahay waxaan soo geliyey warbixintooda dhammaystiran, meesha ay degan yihiin, numberkooda, emailkooda, waxaas oo dhan ayaad la xiriiri karaysaa. Way fahmaysaa sooma? Ama meeshooda xafiiskooda meesha ku qoranba, oo meesha ku yaallo guriga uu ku yaalla ama dhismaha uu ku yaalla meesha qor. Marka inta tagtood u lugaysaad batagi kartaaba ama waxaad rabtaba si kolbaba ku tagay, ayagaad la hadli kartaa. Waxaad leedahay saasaan ahay, qof noocaas ayaan ahay, shaqo ayaan doonayaa oo Canada ama waddan kale ama Qatar, waddan kasta markaas wuxuu ahaa Iran, ayaan doonayaa. Aad leedahay insha allah haddii laadmo. Marka wixii kasoo baxana ila soo socodsii insha allah haddii laadmo, ila baaritaana sameeyo howlanka leh. Wixii kaloo su-aalaha waan arkana insha allah haddii laadmo, videos noocaas ayaan ka samayn doonaa insha allah haddii laadmo. Aan isla socona asxaabay videoska la sii sheer garaya insha allah haddii laadmo. Facebook meel walba lagu sheer garaya asxaab leh. Qaar waxaan arkaya dhahaya ninkan inuu Mareykanka joogo inta igala shakisa, qof dhahayaan arkay labado qof, saddexdo qof, dad badanna commentigaas inay la gareeyaan umaleynaya. Waad soo wici kartaa, ma fahanti, nambarkayga meesha ayaan ku reebaa mar walba. Nambarkayga waa la yaqaanaa, dhalinyaradoo dhanaa taqaanaa. Marka inaad haddii oo muran kaaga jiro inaan Mareykanka joogo aad isla soo hadli kartaa, laakiin maxaadba ka faa'iidaysaa? Warbixinta aan meesha kuusoo dhigo unbaa muhiim ah, aniga in meeshaan jooga muhiim maah. Warbixinteeda haddii ku anfacdana qaado, haddii kalena dee iska tuur, badda iska tuur. Khayr badan yaala asxaab idin dhaafay, aan isla shaqeyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.